maxaa ka dhalan kara khilaafka doorashada Soomaaliya ka taagan gaar ahaan qaabka ay ku socoto xubnaha golaha shacabka doorashadooda qeyladhaanta ka soo baxaysa beelaha qaar murashaxiintii kursiga xildhibaanimo doontay ee murashaxiinta madaxweynaha maxay sabab u noqon karaan ma laga yaabaa in xal loo helo waase iyaysa mas-uuliyadda ka saaran tahay in la xakameeyo boobka doorashada Soomaaliya Professor Shaafic Yuusuf Cumar oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda iyo gobolkaba sidoo kale xoogaal u ah doorashada Soomaaliya sida ku socoto ayaa weydiiyey cid leh mas-uuliyadda in la baajiyo waxa lagu sheegay boobka ee doorashada Soomaaliya aad mahadsan tahay tiimka kulmiyo salaamaya shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa xeer alxamdulillaah ilaahay roobal siiyay waa dabcan doorashada waxaa la filayay inay dhacdo waqti hore ayadoo loogu yahay inay ka guuri dhacdo maysan dhicin waqti waa lagu daray waxbaan isla gaaray heshiis ayaan isla gaaray maamul goboleedadii dowladda daraa awoodda loo dhiibay sidii aan u sugeynay ayay dib u dhacday dhowr jeer markii saddexaad haddana ilaa hadda ma muuqato waxa muuqata keliya in dadka raaniyaal iyo saraakiil ciidan iyo dad laiska garanayo in toos loo soo saarayo qofkoon tegin xaflad sii dhiganayo ayaanu aragnaa waxaanu rajeynaynaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu doorkiisa qaato shalay sidii lagu ammaanaystaysan arrintu fara uga bixin leanno marbay fara ka baxday oo uu xaliyey hadda haddii ay faraha ka baxdo waana caqli maahan waxaan socda hadday fara ka baxdo ma hubno inuu mar labaad xalin karo marka waxaan qabnaa inuu ra-iisul wasaaruhu doorkiisa qaato waxaa jira cabashooyin badan oo adiga hadda sheegayaba dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay arkeen wixii hadda ugu dambeeyay waxay ahayd inay isku dhaceen ama iskhilaafeen labadii guddiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee heer maamul ee doorashada maamulaya iyo guddiga doorashooyinka qaranka kursiga oo Professor Jawaar u tartamayo oo la hakiyay ayay guddiga Koonfur Galbeed nafasaxeen khilaafka guddiyada dhexdooda oo bilow ah maxaa is leedahay uu keenin kartaa duusii socod waa cajiib weyn guddiga doorashada federaalka ayaa awoodda iska leh in uu diido guddi maamul goboleed isagoo ka amar qaadanayo madaxweyne ku shaqeynaya maslaxad gooni in uu madaxweyne farmaajo qofku sanduuqina soo saarin yiraahdo waa annagii ogeyn Jawaar iyo madaxweyne wixii u dhexeeyay waa arrin laga naxo midda kale Professor Jawaar waa ka weyn yahay in wax loo diido oo wuxuu istaahilaa aydoon la tatamin wax la siiyo waa kan qaran waxay dadku sheegayaan oo aan u dhaheyno waxaanu ka cabsanaynaa inay faraha ka baxdo suxufu waxa ka mid ahtan waxay ahayd xaqaaday samaynayaan musuqaday samaynayaan inuu tartamo ayay ahayd inkaa inay garan waayaan waa ceeb lagama filaynin intaas lagama filaynin madaxweyne lafta gareen waayo meesha xoog baa lagu geeyey musharaxe inaadarkii baa lasoo qaaday oo la xidhay oo uu dhowr maalin ballan qaaday dadkiisa u ballan qaaday inuu sii daan waayo wuu ku fashilmay dadkiisii degil iyo miris baa kasoo horjeeda waxay ahayd inuu dadkiisa kasbado hadda waxaa la og yahay deegaanka isagu uu joogo waa wax saa kuma lahan marka haddii hadhowt wax dhici karo kacdoon ayaa dhici karo mana rabna inay halkaas burburto waxaa laakiin lafta gareen u haboon inuu Jawaari si cadaalada ku tartamo sidoo kale musharaxiinta kalena ay tartamaan oo ha noqoto galmudu ka noqoto meel kale ha noqoto waayo waxaan aan haysano la dhadhoobayo la soo waday ayaa naga burburay haddii kale haddii doorashada ay sidaan kusii socoto sida baydhabo iyo ka dhacdayba dhuusama reeb oo ay dowladda kusii adkaysato iyo maamul goboleedyadan qabanaya ee bila Soomaaliya taabacsan maxaa is leedahay oo culaysaada doorashada way ku keeni kartaa horta waa cabla cajiib ah markaan dhahna sanka daaya waanu la hadlay maaha inaan ku caamusma laxdiyaashiisan la hadlay si kastoo dadku iska soo horjeedaan haddana waa isnaqaanaa waxaan ka mid ahaa raggii aad u kaagay jiray farmaajo oo u maleeyay inuu yahay nin oo dalka badbaadin karo ilaa ay sirarkii marba mid la waayo markaan dhahnay dhaafa waxayna yidhaahdeen shacabka soomaaliyeed maad u sheegayaa cid walbana ay u sheegayaan waa laba shay number one waxay kuleeyihiin doorashadii 2016kii miyaan musuq la sameynin haddana anaguna musuq baan sameynaynaa waxaa dadku soomaaliyeed dhammaan ay wada leeyihiin haddii ay saas yacni yidhaahdeen macnaheedu wax weeyaan ikraam dilkeeda maxaad uga qaylinaysiin waayo war loriskii darag waa la isgeli jiray ayay macno la tahay yacni waxa xaqiiqoobeysa waxyaala badan oo ay u sameynayaan waa la samayn jiray darteed
نمبر 2 waxay ku doodayaan markaan baxno adar waa in caadada lagu tartabo qofkii doona soo baxo madaxweyne farmaajo ma helaya jira arintaas waa arintii dadka diktatorada ay sameeyaan mungistu iyo siyaasadda ay sameeyaan wax ka dhashayna waan garanaynaa aan walaacan jira ay shacabka Soomaaliyeed ka cabadayaan waa wax aad u xun waa wax gaabsiiyey maanta musharaxiinta inay yiraahdaan ma aqbali doona musharaxiinta kale waxaana laga yaabaa in ay kula dawladku ay kumelgaar kuma ku dhawaaqaan aad baan uga digayaa inuu gacan ka hadal bilowdo laakiin waan ka xumahay madaxweyne farmaajo oo ah gudoomiye marka hore la socday saaxiibadii hore ha noqonin ha ku cibra qaadanayna markii xabadu dushiina ka dhacdo walaalayaalow soomaaliya shalay reesuu daaray roob la ayaa badbaadiyey si kastoo heshiis loo soo gala oo u soo heshiiyaan isaga iyo farmaajo oo ninka nooda loo yiraahdo number 1 horta reesuu daaray laftiisa hadduu farmaajo soo noqdo ma keeni doono waayo shalay isku dhaceen number 2 ma hubno reesuu daaray roob la hadii dadka ka cadoomaan ilaa caqli maahan in dadku lagu shubto iska aamuso in la kontrooli karo waxa laga cabsanayaa in ay qalalaasad dhacdo ilaahay ma ka magan galay aan gacantanada wax ku jiri waayaan ay hadhowta noqoto dhalinyarada hadda mooryaanta oo mobaylkay xadeen aan dhaheen inaan u dhab istaagno maanta ayaan ku sadeysanaa shacabka soomaaliyeed uu fiican yahay dowladda meel weyn baa laga keenay madaxweyne farmaajo hadduusan imaanin dowlad madaxeed waa been wax garab taagna waxay ahayn laba madaxweyne si nabad ugu wareejiyey markaas ka hor madaxweyne farmaajo madaxweyne waxaan ka helinay madaxweyne xasan baan ka helinay waxaan uga helinay waxay khaladaad aan ku aragnay nidaam baa jiray marka ma jirayso habkan la dhahay diktatooriyada ma soconayso mana jirayso beenta dadka laga dhaadhicinaya inay mar walba run noqoto waayo midooda murashaxiinta oo aad hadda aad ka dhawaajisay qoraal ay soo saareen waxay sheegay inaysan aqoonsanayn natiijooyinka magaalooyinka qaar ee doorashadu ka dhacday waxay ka digeen dalka burbur la geliyo loona dulqaadan dooni waxa sii socda birrina iyadoo ay digniintan soo baxaysay qeeldhaanta doorasho kara dhici doonta waa maxay baas leedahay waxa la gudboon reer wasaaraha oo arintan ku badbaadin karo walaal waxa ku weyn wasaaraha waa arin yar oo sir baan u sheegay si kastoo loola heshiiya oo uu ku qasbanaado musharaxiinta laftooda ay khalad sameeyeen ay ayagu isku mashquuleynaysa eedeedayaan oo aan aad u jeclayn waxaan ku odhay midooba wasaaraha waxaan dhihi lahaa ku cibro qaado raggii farmaajo shalay la taagnaa oo uu ballanka uga baxay ra-iisul wasaare Roble wuxuu ka tagayaa dhaxal hadduu cadaalad noqdo uu go'aan qaado isaga ayaa mas-uul ka ah shalay waxa ay hor yaalla rag badan oo tagaya doorashada cabdishakuur mise uu soo baxay uu soo baxay yuusuf farey baa tagaya wato uu soo baxay waxaan wax caqli ma ahan yacni inaan sugno dagaal baa dhacayo inaan sugno caqli ma ahan xamar hadda waxa la bilaabay inay dadku raashinka sii gataan in halka raalli kama nihin waxaan lahay naga ay xakameeyaan musharaxiintu ha xakameeyaan dadkan oo kale ha xakameeyaan iyagu laftoodu iyaga waxaan dhihi lahaa hala fariistaan ra-iisul wasaare Roble hala fariistaan hala hadlaan waxaana jeclaan lahaa inay midoobaan oo ina ayagu isku mashquulin oo ina isku mashquulin miyaan la kala gelin si xoogaga u isbedel doonka haddii marba mid la galo oo uu qofku noqdo yacni ukilkiya ama ukila tawrul abyad buu noqonaya marba mid baa laga takhalusaya waxaan dhihi lahaa common strategy ha yeeshaan qofkii doonaa soo baxo qofkii ugu codba taanka ha yimaado sida dalku ku socda qabyaaladan korma iyo waxaan baan u didana maanta xeer farmaajo waa walaalkana waa shaqa soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa istraatiijiyada ay ugu laftooda ha bedelaan ra-iisul wasaaruhuna hadduu hadda maanta dhaxal ka tagi waayo dee mas-uul isaga ka noqonay shalay isaga dadkan aamusiiyey shalay isaga wanaagga dadkeed baan uga yeelay oo dadka ula hadlay ee maanta lama hubo hadduu dagaal dhaca ra-iisul wasaaraha ayaa